wafdi ballaaran oo hoggaaminayay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka jubbaland mudane cabdi baale xuseen oo magaalada muqdisho uga qayb galay daawashadii ciyaarta jubbaland iyo puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa saxaafadda ugu horeyn la hadlay wasiirka warfaafinta jubbaland mudane cabdinuur cali aadan oo ka mid ahaa waxa uuna ammaanay ciyaartoyda jubbaland oo soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan. Maana raxiim, ilaaha mahad iska leh nabad nagu soo celiyey. Wafdi waxaan ahayn uu hoggaaminayay guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka u baxay ciyaarta finaalka in ay dhiiro geliyaan dhalinyaradii kubadda cagta ee dowlad-goboleed jubbaland oo runtii la dhihi karo wacdar ay ka muujiyeen ciyaarihii ka dhacay Muqdisho. Runtii hadda waxaan ku soo dhuumannay si oo shaqada noo taalla ah xafladaha isdaba joog weh, mid subaxdii la dhigaa, mid galabtii, mid duhurkii, mid habeenkii, mid casirkii. Runtiina waa waxay dhalinyaradeena noo soo hoyday, kheyr Allaha siiyo iyo madaxdoodii. Wafdigaas anaga nagu horreeyay waxaa hoggaaminaya wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada ee dowlad-goboleed Jubbaland. Waxaan leeyahay waxa ka dhacay meeshaas kolley waa wada daawanayseen haddaad tihiin reer Kismaayo oo waxaad kala socoteen telefishinka, aad kala socoteen lifega ahayd. Waxaan leenahay waxaan soo jiidanay indhihii Soomaaliya oo dhan iyo caalamka hataa qaarkii. Haddii alle idman anaga hadhacaad soo hormarnay, waftigan uu imaan doona haddii laaraa oo ciyaartooydii oo dhan oo socoto iyo madaxdoodii. Waxaan leenahay waxaa loo soo dhoweyn doonaa kolley waa la soconaa sida u diyaar garowday haddaad tihiin reer Jubbaland madaxdoodii iyo shacabkoodiiba. Waxaan idin leenahay hambalyo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Maxamed Maxamuud Yuusuf Awliwaax oo asna ka mid ahaa waftiga ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ciyaartooyda iyo taageerayaashooda ku sugnaa magaalada Muqdisho. Rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Dhammaan horta waxaan salaamayaa Ilaahay baa mahadle, waxaan salaamayaa shacabka dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood meel kasto ay joogaan dal iyo dibad meel kasto ay ku sugan yihiin baan runtii hambalyaan idin leenahay. Khaasatan waxaan salaamahayaa baaxda saxaafadda ee Jubbaland, madaxdiina soo dhaweysay oo sharafta badnayd shacabka, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka runtii, iyo wasiiradii iyo mataqa saraakiishii iyo xildhibaanlooma kala harin. Gurmad aada u weyn bay runtii dowladdii Jubbaland iyo shacabkeeduba soo fidiyeen. Waa u mahad celinaynaa sababta waxa weeye ciyaarta anagoo ku jirna garoonka anagoo ku jirna ayay yimaadeen, waxay noqotay dhiirigelin aad u weyn. Waa soo guuleysanay sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxaan soo qaadnay runtii qaybtan aan nimid lama marna lama filin, sida aan ku nimid iyo saan kusoo baxnay way kala duwanaayeen. Runtii waxaa la lahaa markii hore maxay keeni doonaan, laakiin maanta waxaan keennay wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii Jubbaland iyo caalamkaba ay fiirsadeen bahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in si sharaf badan baa loo soo dhaweyn doonaa dhalinyarada, iyadaana isbeddel baan ku samayn doonaa insha allah. Anagoo madaxweynihiini uu bilaabi doono haddii alla qadaro isbeddelkooda. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baale Xuseen oo shacabka reer Jubbaland ugu hambalyeeyey guushii taariikhiga ahayd ay gaareen ciyaartoyda Jubbaland. Sanaawlillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Amaa bacda, waxaan salaamayaa xildhibaanada Jubbaland, golaha xukuumadda oo wasiir ku-xigeenka beeraha hadda uu nagala jooga, baada saxaafadda, iyo inta ka soo qayb gashay halkan hadda nagu soo dhoweysay ugu horeeya maareeyaha eroboorada Jubbaland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday saaxiibadeydu u sheegeen, annaga halkan waxaan ugu baxnay inaan kooxdii iyo raggii kale ee maamulka uu wasiirku hoggaaminayo inaan dhiiri gelinno xukuumadda. Ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Xaaji Maxamed ayaa na diray wafdi ballaaran, halkan kaga baxnay, ciyaartii fiinaalka ayaan ka qayb galnay. Caqiidadii arrintaas ayada arrin lama filaan ay noqotay, waayo dhiirigelinta caalamka wax kaga fiican in koox la dhiirigeliya ama ciyaartooy la dhiirigeliya ma jirto. Waayo waa moral support
in niyadda loo dhisaa oo dadkoodii u jecelee la daba socdaa in la tusay aheyd xaqiiqdiina caalamkii Soomaaliya iyo caalamka oo dhan aan soo jeedin indhahoodii fokuska maanta anaguna saaran yahay ayaar loo bogana waa soo bandhigeen xaqiiqdii ilmaheenna waqtigii diyaar garowgooduna waa waqti iska gaaban uu ahaa haddee sporti ninkii yaqaanana xilli lagu diyaar garoobi karo ma ayan ahayn laakiin waxaa waaye waxaan u dhurunay amaan salka ku haynaa waaye aragnimadii ama hooyadii kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya ayaan ahayn haddana maamuladii waddanka ka hana qaaday waxaan soo tusnay wacdaro ilmeheennu ilmo yaryar ahaa xaqiiqdii waxaa ciyaar loo bogo nadiifa ayay soo bandhigeen waana ku mahadsan yihiin xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay ama dadka reer Jubbaland oo ugu horreeya madaxweyneheenna iyo ku-xigeenadiisa golaha xukuumadda golaha baarlamaanka ee ganacsatada shacabka reer Jubbaland baada saxaafadda ha ururada haweenka ururada bulshada dhammaan waxaan kula dardaarmaynaa in arrinka sportiga Jubbaland gacanta lagu qabto contribution loo sameeyo sanduuq dhaqaale loo furo ilmahaas in la xareeyo lagu xareeyo xarun gaar ah oo ayagu ay leeyihiin xaruntaas lagu maamulo lagu tababaro waxa kaloo noola soo ballan qaaday in sanadka soo socdo gobollada cayaarada maamulada maamul goboleedyada cayaaradooda lagu qaban doono magaalo madaxdeena Kismaayo waxa kaloon u mahadcelinaynaa wasiirada dowladaha dowladda federaalka Master Xidig xildhibaanada heer federaal ay ugu horeyso Cabdicasiis Editor Cabdicasiis iyo xildhibaanada Xamza iyo intii ka qayb qaadatay kaalinta mugale ay ka qaateen arintaa qabanqaabadeedii wax lala yaabay ahee sababtoo ah Muqdisho iyo intii ku nooleed oo dhan annagayna taageeraysay taasna dad baa ka shaqeeyay xildhibaan Xamza iyo wasiirul dowladaha Xidig Editor Cabdicasiis iyo Gwarane shaacir rag badana arintaasi ta gacan ka geysay intaan magacooda hadda aan ka tagay ilmaan hadal kuma jiro arintaas ayada ah waa arin dhiirigelin ah na tustay dadka ayagii reer Jubbaland in meel kasto ay joogaanba dowladoodii iyo kooxdoodii ay taageereen arintaasna dhiirigelin ayay noo tahay waana u mahadcelinaynaa intii na soo dhaweysayna waa u mahadcelinaynaa haddee waxaa la yiraahdaa faanoola fari kama qodno arrintu hadday bilow tahay juulaay aan ku jirnaa juulaydan juulaydeeda haddii alla yiraahda ciyaarihii halkaana lagu qabanaa kooxdana waxay u baahan tahay qabanqaabo iyo dhismo iyo tababar marka sidaa daraaddeed cid kasta reer Jubbaland waxaan leenahay kaalintaada ka geyso arrintaas ayada garoonnada wax beddel bay u baahan yihiin in shaqooyin laga qabtay u baahan yihiin in roogag loo sameeyay u baahan yihiin garoomo lagu cayaara iyo garoomo waxa waaye lagu calameyntay intaba waa loo baahan yahay waa mahadsantihiin iyadoo si weyna loogu diyaar garoobay soo dhaweyntooda.